السلام عليكم. السلام عليكم. Sorry, we are going. Let's keep it together. We go guy. Marka aad iyo aad baan ku xumahay kala galnayaan. Yaani hadalkayga waa soo koobaya. Dunida hadalkayga ku dheeraan waa soo koobaya, hadalkayga soo koobaya. Mid labaad baan leeyahay, aan turaya ummadda heer Soomaaliland baan mid faraya. Soomaaliland, qof walba heer Soomaaliland isaga muwaadin dalkiisa jecela. You don't need to inaad iska dhigtaan inaad dadka aadanku ka difaacaysaan. Inaad iska dhigtaan maaha. Qof walba wuu ogyahay dalkiisa hooyo, meeshuu ku yaallo. Muwaadinnimaduna maaha wax lasoo iibsado, maa wax inta gidaar laysu taago lasoo iibsado maaha. Kaagan hadlaya afka ka hadlaya 24 saacadood, dadka caayaya, dadka cambaaraynaya, xumaanta dadka ku kala reebaya, mataqaanaa dadka ku kala reebaya, laga yaaba inuu kaa caayaysid, aad xidhaysid, maalin walba dibindaabiyanaysid, inuu adiga dalka kaa jecel yahay 100%. muwaadinimadu maaha ee arkaa imaqlay iyo arkaa imaqlay durbaa maqadanaya caalam baan soo hawanaya. muwaadinimadu sida maaha, qalad baa ka fahanteen. muwaadinimadu sida maaha, war muwaadinku waa ka dalkiisa u shaqeeya, waa ka dalkiisa wax u dib u geliya, waa ka dalkiisa ka fakera horumarkiisa, waa ka dalkiisa dadka wanaag ugu soo jeeda, waa ka dalkiisa wanaagsan tusa, waa ka akhlaaqda wanaagsan dalkaaga safiir u tahayado, meel walba oo joogtid dalkaaga safiir u tah, sida adigu ummadaada ula dhaqantid, saad ummadaada adigu usoo dhaweysid, saad dadkaaga dadka u jeclaysiisid. War waxaa la arki jiray ummad dalkeeda dadka usoo casunta oo ugu yeedha oo tirada kaala iyo dalkayga wanaagiisa soo arka tirada. Waxaa la arki jiray ummad dalkeeda xayaysiisa. Waxaa la arki jiray ummad qofkay arkaanba fadhiga uga kaco oo wanaajiya oo hadhow talo waa la isweydiinaya qofkaasi xagu ka yimi dalkaasuu ka yimi. Sharaf iyo wanaag bay u tahay adiga dalkaaga, safiir baad adigu dalkaaga u tahay, wanaag baad usoo jeedaysaa. Laakiin wanaagu maaha cay iyo xumaan iyo jirdil iyo xarig iyo xaasidnimo dadka lagula kaco, taasi wanaag maaha. Muwaadinna matid been baad sheegaysaa, laakiin muwaadin xuutay waxaa tahay adigu muwaadinka xumaanta, muwaadinka xumaanta baa tahay adigu. Matid muwaadin matid. Dadka walaalihiina inaad maan kula cadid maaha, inaad caydid maaha, 24 saacadood inaad halkaa tirulo la taagnaatid maaha. Hadalkiina iyo afkiina waxaa kasoo baxaya ha noqdaan waxay dadku ku raaxaystaan, ha noqdaan waxay dadku soo jeclaystaan, ha noqdaan waxay dadku soo jiitaan, ha noqdaan waxay dadku soo hiloobaan. Laakiin marka lagu arko waxa afkaaga kasoo baxaya, waxa aad qoraysid iyo waxa aad leedahay, yaan laga cararin 5 meelka. Soomaalilandna ha ka dhiginina dalkii jeelka iyo dadka lagu xidhi jiray, lagu xumayn jiray, ha ka dhiginina. Shalay toole waxa laga dagaalamayay ee laga cararayay ee lalahaasiyaad baraacaanka nagu sameeyey, war waxa ay ahayd dad la xidhayay iyo dad la laynayay iyo dad la xasan iyo xumaan ayaynu shalay toole kasoo cararnay inu ka dagaalamno. Adeerkay iyo abtigay waxay u dhinteen, dhiiggooda u qubeen shalay toole. Taasi ahayd haye waaye shalay toole xumaantaad kasoo cararaysay. Maanta haddaad adigu dalkaagii dadkaagii aad dib ugula dhaqantid, maanta haddaad wanaagii uga dhigtid jeel, maanta haddaad dhulkooda aad bayacdood iibisid, maanta haddaad mataqaana kuwiinan durbaanka daba qaadanaya ee caawinaya ee saboor garaynaya halka wanaag uga sheegi lahaydeen asixi lahaydeen, durbaankiina hadduu noqday cay ku difaac, hadduu durbaankiina noqday dada shalay toole waxaynu ku dagaalamay nothing bad. Marka inaynu istaalinaba maahayn, inaynu iswareerinaba maahayn, halkeeni inaynu iska fadhino dulligeyna qadanay, ilaa maanta dullibayn ku jirnaa, ma maanta aynu sharaf ku jirnaa.
شلي تولى نين با مسج شي سو ترى انا بو حلالي وحن يدي ما جرتو دال مان عاين مان عن بارين عدو كمان نقرنين يس انا هي سومالي لانا ما نهي سومالي لانا وكوفا انا ام نو اديك كومو تو فريسانيو اديك نكمو ويدينيو كومو نورانيو ادو يسو حقيقي كومو اورانيو سومالي لان بان هي براب بان كوا انا هي سومالي لانا هي امتي لاي دون وقت أفنى إنتو يقعدوا ملك اللي يجين ما يقوموا دارنا يوم ما يهبل أي حركة سكت ما قصدي كده لطف. I know what I am. لكن أديك كم تبغى فريسان أيو. أديك كم نو يدين أيو. حن هيبانا. لكن أمد إلهي. ويجا بحثتها. أمد الصومالي ويجا بحثتها. وأنا أكبر كل ده كمان وأنا تعالى. كنت شاري بقول شير. أيام كلها أمة الصوماليات وما تشعلها وهي الصوماليات بنا دي عند افتر دي أنا وحب الشيد ميه دون مير المستيك أنا وحب الشيد ميه عربي يدن ميه نيجيري يدن ميه أم صومالي أمة المنطقة دا يقولون نولو الصومالي نوا أمة تايدي كحمر كنو لوا ولالكي كتكتكو كنو لوا ولالكي كتبوتو كنو لوا ولالكي أنا قبلكم مدقمو من ويديو ما يراد يهتاي لكن سومالي هدو يهي انتا سنكو فرح سنة مدول بو اوهرو مركيسو وصعدو مدول بو اوهنا كسو كردو قلبي ايناد نيت بانو كو فرحا حاسد ميهي علاش اني تميجا مي صبحين مانا حانو سنة يو حمر هدو هرو مرقادي وفرحة دي دي اوهوي كنجراتوليشن بان ليهي حمبليان ليهي ونسكرب تاقيا وحلالي وحي انيقا ايقا باهي يا أن أطري كرو أي أن أطري أنا إن نهر سمالنا تاسي يو أقبلين تاسي يو جين تاسي يو تعلي تاسان كنت على you get me تاسك مال ما خلي تيجي يعني وحبا مر با دربان ها قادن إنه بلاي هاي سكوك إنه هاي سوالين إنه أو سجالي طبعا على إنت هراي سك سولوشن هاي سويرين إنه هاي سويرين إنه أما دل ها كرقة أما هاي سرعة أما فتود هاي سلا قالوا أما تد أبل لكن تد كوا صومالي مركا مسكح دي نقار فر بضم مسكح دي فاري لو تاي فاري لو تاي فاري تعيف تاي هوس وصيصة عاي معين صدا عاي أنا وحما ترتو تاند فتدي عاي ملكو مكينيسو نين عاي تمي وانين عاي تمي أظن بشرفتي سكحي حيوبيو حطي ماتي بعدها أنا وحبيبي مشي جيسي كنت ده حي شيء جيسي ده حيواني سيدا أنا كي وحي ترى جيسي ده سيدا نراجع وحي كل شيء بدي كلام دواني شيء جاية رجع نأفر يلا وقتن كسعود عيد تمي عيد يعني سيدا عيد تمي ور وحاسي وعيبو يعني وحاسي وعيبو يعني نمو وين نمو وين باتين كرامة الله إن كقادي كرامة بس كقادي نسك ده عيد أفر يلا تنكس أمين لتاجنتين dalkii inuu soo gubteen oo soo dadki soo qaxiseen oo maatidii ma mar dhigteen oo dumarkii baa dayacan oo silcan oo baabaay war halka wax uga tala lahayd in bay imkana ay ku bedeshin miya dadkii inta soo gashan baafir aad ka saar adinkoo noona ay tamaysan war wax isku fala karaamada alla idinka qaadi ayda aniga aysan ayda inanta kale soomaalida aysan ee adinkoo raga walba magac ragsita aysan حلالي وحنيه لسي وحلالي حني جيت رسا مش قدرة كتا أذن كو أركا إنا بحب الكرامات أي أنا الدمرة نقف أي قولين أنا الدمرة أي نقف أي قولين أنا الدمرة أي أنت مرسو فلست قف بلا أذن أي أكف أف أي أنا إيجي سورتا قلن سورتا قلن يمن قطو أركا أي تمي يارو أو كده يا عايزة متى بنتوني أنا لقيت صدق نبى إن هبين دوت على محي صدر مسج في صدرة وحي بيجيري واحد هاي بيجيري فقش بيت هاي بيجيري وحنكوري ما أنا فقش ها أوكي بنكوري أنا أنا ود فقش إريس فقش واحد تام بقرن يوم فقش هو مقع بري هرب حي أنا أنا فقش واحد تام بقرن يوم لكن فقط سو يومن بين ميهين ما قال لو بحيو لو قبل قرين لو عايز ما هنا أوكي أثيكي بانقاطي سو وات إس نيكست
هذه هيسة وحي يقيري حدد ودن كي تكتيد حدد ودن كي تكتيد دربي ونكور وحنقول ما دربي يقول ليسا ودربي واحد يقول ليسا نكو سمي ماشي كده واحد دربي يقول ليسا نكو واي دولة دان عايدة دولة دان عاي ها دولة دان عاي واد دولة دي دولة دي سمالة وقومن دولة دي سمالة عن عاي هل كي يقول ما دون ميلا انك دولة عاي وعيبة dowladdu marka dhaliisha khalad ka hela sameeyo la sheego ee la yiraahdo in taa uu ku khaldantiina dowlad ka jooja ama joojiya ayaa ay isu bedeshay no dowladdani ma sii dhan ku qaadatay dowlad baanay taa wixii ka soo baxay iyo culayskeed garba ay ku qaadatay haw yeelato samayay ku samirtan haw yeelato muwaadiniinteeda sidii u raali gelin lahaydna habarato khalad kay samaysay sida uu sixi lahaydna hasabarato kisina iyo nin weyno intaa leeg oo wadan qurba a jooga oo wax kala garanaya oo indhaha kala haya ayaa inan qof dumara oo walba uu garanayo intuu Massachusetts kule derbi baa lagugu ridaya oo aniga maanta marka derbi igu riday aad waxaad iga helaysaa what can faa'iido baad iga helaysaa marka aniga ilaaday derbi baa kugu ridaya ninkaasina wuxuu ahaa nin markaan dib u soo daneeyay in waxa ahaa madaxweynaha iyo family-giisa Kruska kan uu keliya lahaa in ku bilaabay war madaxweyne markuu madaxweyne yahay qabiil uu ka tagay uu ka baxay madaxweyne markuu madaxweyne yahay ummad tanbu madaxweyne u yahay waa igmane korku ku qaatay eeneen mas'uuliyadiisa dhanka ku qaatay aniga mas'uul buugay yahay wax walba oo aan idhaahdo inuu samir u yeesho qaata weyaan laakiin adigu inaad iga soo horreysid iga jawaabtid maaha was between you an aniga iyo adiga madaxweynaha sidabaynu kala xigsanaa miyaanu madaxweynaha ina aniga iga mas-uulayna adiga ka mas-uulahay war maalintu madaxweyne noqday ayuu qabiil dhinaca ka maray fool xumadiis hasoo meeraysanine iska day adinkaa xumaynayo fool xumaynaye kadaye qabiilkana kula meeraysanaysaa madaxweyne maqlaya sida shinida shug sooraysaa soo degaysaan kadaaye adinkaa ku qiraya waxaan inay balaaye tahay qabiil taa xumaan tahay kadaaye manlay fool xuma leedahay kadaaye caawi biri haddaan halka fadhiya madaxweynaha caayo qof you get me anaan ba caayinin madaxweyneayga anaan xumaan u qorinin madaxweyneayga waa mas-uul qaran sharaf buu iga mudanyahay karam buu iga mudanyahay laakiin haddii dowlad wax laga sheego leeyahay dowladay waad khaldan tahay wax khaldan baad samaysay dee waa lala xisaabtamayaa xumaan laguma samaynin stop inaad soo yeecdaan waa dadka caydaan joojiya laydin mana igman lasan looyerana matiidin lacagna laydin ma siiyo you get me mid kan adin ku darayo tegaya mid kan adin ku darayo ta kan adin ku darayo waxa weeyaan hargeysa waxay ahaan jirtay hoygii fanka iyo suugaanta laakiin maanta hargeysa waxay noqotay hoyga jaalka bay noqotay hoygii fanka iyo suugaanta way ka tagtayaa hoyga jaalka ay noqotay taana iga qoran maanta adinkaana ka dhigay haddaba magac intaa ka foolxun intaa aanin usoo jeedinin dib isugu noqdo oo waxaa qasteen iyo waxaa xumayseen hagaajiyaan idan leeyahay fadlan intaas aan idinkii tegaya cabdimaalik muuse aldon dhammaanta wuu xidhan yahay xalaali wuxuu xidhan yahayna lama garanayo reason alaali iyo reason loo xidhayna lama garanayo waa cabdimaalik muqdisho tegay oo madaxweyne farmaajo ayuu la soo fadhiistay way la fadhiistaan madaxweyne farmaajo muqdisho maahane meel kalena way tagaan oo madaxda soomaaliya way kula kulmaan kii maanta xil laga qaaday ee maanta xil loo diidayna bigintu yiraahdo xamar tagaa markaasuu xil ka doontaa madaxdiina anaa idin sheegaye waxweyaanaynu runta la kala gaban maanta ka hageysa xilka looga diiday big buu oranayaa xamar buu tagaya xil buu ka doonanaya
والشعبكي مساكين تها يو ورياشي يو فنانين تينا قاتيان بلا ويتهاجين عيب بان دوني لغو بحنا هرقي سميا لغو فاناي هايدو لغو صويا عيه هوي بيهيد قروح بضان لكن هوي فرحون بيكا ديجان هرقيسا حتى يمك هرقيسا لما تيجي هرو بابا لغا بغيابا قف كانت تراديد كالي هرقيسي رابع كل ارمى ولا الله يحرق وكبغيا فرحون ويان كدايان الله يودن كفرحون بضان يعقف حمضان أو سوشي دي سنة وصوتان كده يدل كان دلها هاي سنة كيف تجيها سلام عبد المالك نيس كيسو داي يعني دلها بريس يا باستا إذا كم عنن وإحنا إذا كم حلينا عبد المالك ما يتوبيو كعلي باع وحدة عبد المالك ودي يتوبينا حبشنا حبشنا وعدو جين أو يدوم أنا حبش مرة من عنق ولا حبش بنا نربين ولا عرب بنا نربين ولا يتشانب كلانا نربين مرة بنا حمر هدو تغينا ده حمر دوت ولا لها يبا تغين وناقي الشرف عن الله تعالنا هرمر بان الله تعالنا ونونو ودعينين هرمر كودو هرمر كيجي ونا قدو ونا كيجي بقول إيه تمان شير بانو هم بلينينا بقول إيه تمان شيرنا ونو ودعينينا وحنو لنا إلهي نبض هايدن سيو إلهي هرمر هايدن سيو تاي قارين أنا قارين شرف تاي قارين أنا قارين أنا كفر حسن أنا هرجيسة دحتاجن أيان لي نولاد نولاد وهروس هذا وهذا مين حاسي ده شاي انت اصلا ذكي تيا وحي عيتما يا هيسك عيتما هرونو شاقي waxay ay tamay iska ay tamaa waxa ay tamay ayda meesha ku soo qoray ay tamay aniga 19 ka message soo diray ayagu la derbiga dibadiisa lagu dhigayna cid kale ma hayrunta idin sheegay waa rag heer Soomaaliland waa rag heer Soomaaliland weeyaan xitaa hablooda kama xishoonayaan xitaa hablooda kama xishoonayaan iska daarag oo xitaa hablooda kama xishoonayaan xishoodki meel bay soo dhigtan way soo xaytay saas way soo xaytay marka isla yaabar idin leeyahay dib isugu noqon walin salaamay dhammaantiin ba waxaan leeyahay maalinta haydin wacnaa tabiinka haydin wacnaado hadday galab ku jirtaana galabta haydin wacnaato cabdimaaligna u soo wada duceeyo dhammaantiinba cabdimaalig xalaali wuxuu galay ma jirto ninna xarig baa loo sameeyey ninna xarig baa loo sameeyey wuu kusii adaadkaanaya cabdimaalig waxaa tiina wuu ku arkaya wan salaamaya maa salaama idin lahay dhammaantiinba khayr baan ti rajeynayaa.